waxa loo sameynaayo oo loo juujuubaayo oo marba cabdalle loo baagsanaayo cabsigelin joogtaha loogu haayo keliya waxa ay tahay yuusan hadlin ninkan waa hadal haleeli og yahay ninkaan sharciga ayuu yaqaanaa ninkaan hadduu hadlo waxaa ku dayanaya dhammaan weriyaasha kalaa ku dayanaya marka xarga iyo beegsiga cabdalle lagu hayo macnaheeda ma ahan in asaga keligiisa la beegsanayo laakiin waa beegsi lagu hayo dhammaan suxufiyiinto soomaaliyeed oo dan meel kasta ay joogaan marka kiiskan cabdalla muumin waxaa jiro xubno ama shakhsiyaad dana gaar ah kale sida uu cabdalle maxkamaddana ka sheegay shakhsiyaad ka mid ah dowladda ayay isku hayaan dane dhaqaale sidaa liajligeedaa loogu dulminayaa shaatigii dowladda tan xigta oo muhiim ah waxa ay tahay kiiska cabdalla io qaabka loo mareeyey waxay kufsi ku tahay nidaamka garsoorka soomaaliyeed maadaama ciidankii asluubta ay qireen in cabdalla uu ku xidhnay shariic diro balse ay ku dhegan yihiin shakhsiyaad kooban oo sida la sheegay ama aan ognahayba cabdalla trs u sheegay ka leh kiiskan ama cbdlla laftirkiisa dana dhaqaale mara waxaan codsan lahayn in cabdalla xuridiisa uu helo tada kaleeta waxaan halkaan fariin ugu dirayaa siyaasiyiinta soomaaliyeed oo marka la xiro ama la beegsado weriye iyaga xaafaddooda ka tirsan ka qeela dhaamia sidaas darteed marka waxaan leenahay siyaasiyiinta soomaaliyeed waxay ku ceegoobeen inay ka aamusaan kiiska cabdalle waxaa fursadan uga faaiideysanayaa in aan codkayga ku biiriyo in marwalba cabdala u helo xoriyad maadaama aad ogtihiin xerag ma dhihi karno lagu haysto afduub loogeystay waaa raje inuu xoriyadiisa dib uheli doonouna heli doono cadaalad maadaama si sharci daraa loo haysta dhammaantiina aawad otiiin laguumiaaiaaaintaas marka lagasoo gudbo shaqada s j s ma u joogsan doonto in cabdalla la xiro saraakiisa s j s mar walba waxay u taagan yihiin in ay sii wadaan shaqada s js tababarkan maanta inoo furmi doono ka bisha labaad oo sadexa maalmood inoo socon doono dabcan waana wadi doonaa shaqada marwalbana waxaa u taaganahay in aan kor u qaadno aqoonta suxufiyiinta soomaaliyeed shaqada s js na ma u joogsan doonto caburin iyo cagajukleyn oo shaatiga dowlada loo adeegsanayo laguna caburinayomaa